وقت هو عن او ناكسن دا وديا شقي ما قايا له برنامج كي انا غبرتين سبت ذاها واني كسو تبني ني بر ام تي ان كا ايام ما انتو برنامج كاسو لي راد ساداش اسبوع دا وديا نغلا سو خرير مرك هوره ان واحد نغلا سو خرير كلا برنامج كان www.allsomali.com واحد كلو ان نغا داون كرتان mtn.org واحد سيدا نوغ داون انسان واحد كليك سين انسان اون ميش لي راون اير كديبنا اديغو مركاس تابانيا شانالكا 16 and waxaad kale oo naga dhigaysan kadhaan Sama TV radio maalin walba week oo maalin walba naga dhigaysan kadhaan telefoonkan waxa weey 712-432-6977 taabo nambarka saddexaad waxaad kale oo ka dhigaysan kartaan Sama TV radio tafsiirka quraan kariimka and hadaan u soo noqono maanta iyo barnaamijka idin soo tabinay live ka barnaamijkan aad u tiro badan waxa ila fadhiya oo martii noogu has Sama TV aan xarunta MTN ka Cabdirsaaq waa taqaanaan oo filay aad iyo aad outreach ugu yaqaano oo nooga hadlaya program ku saabsan deegaanka Cedar haddii tahay iyadoo la gaaray maanta waqtigan xilligii winterka ahaa oo barafka ahaa Cabdirsaaq markii hore kusoo dhawow Maxamed aad baan mahadsantahay aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado waxaan filayaa in aad maanta fariin gaar ah u wadid dadka degan Minnesota oo ku saabsan maadaama xilligii winterka la gaaray deganaashahoodii programkaasi bal aad dadku soo tabinaysid bal waxay nagu taabo horta waa maasan tahay soo dhawaynta ay soo dhaweysay waxaan rabaa guud ahaan inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan housingka ama guryaha ku saabsan Soomaalidu degan tahay laga bilaabo Cedar ilaa xaafado badan oo ay ku jiraan Burnsville meel walba iyamahan dambe waxaa soo bedelayay xafiiskayga community-ga nagu imaanayay dhibaatooyinka dadkan arkayna 180 oo arrin ku saabsan guryaha affordable housingka ah iyo abuse ay sheeganayaan ama xadgudub dadka lagu sameeyo guryaha qoysaska ama guryaha laga saarayo ama la dhibayo ama serviceska xaq u lahayn loo sameeyeen haddaan tusaale ka soo qaato gaar ahaan meeshaan waan deganahay oo liyaado Cedar Riverside guryaha liyaado Riverside Plaza iyo guryaha u dhow laftigoodaba Cedar dhib badan baa ka jira kan hadda ugu dambeeya oo ka jira waxa weeye baraf xun baa daay sana kastana dadka ku jajaba guryaha hortooda waa soo kordhayaan dibka dhana waxa weeye cusbo in lagu shubo oo sida guryaha kale to ibn aadanka kale ee Mareykanka ay dadigu kale degan yihiin waa la nadiifiyaa waa laga shaqeeyaa waa xaquuq uu leeyahay qofka guriga degan haddii aan ku hadlayo maanta oo sabti ah oo saacadana dad baa ku tijabay guriga hortooda teer iyo xalay habeen horena waa la hadlaynay in meeshaas baraf lagu abuuro laakiin waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo muddo soo socday dhibaatooyinkaasi waa soo dowladda hoose waxay leedahay xafiisyo kala duwan oo fara badan xafiis kastana wuxuu leeyahay telefoon u gooni ah aad ayay u adag tahay si loo xusuusto lahaa telefoonadaas faraha badan ee kala duwan waxaa nasiib wanaag ah ma aha inaad xusuusato waxaa jira mid tiro telefoon oo fudud oo ka kooban 3 nambar oo macluumaadka magaalada lagala xiriiri karo nambarkaasu waa 3 hal hal wixii su'aalaha ku saabsan qashinka iyo qaaditaanka alaabta dib loo warshadeeyo waa 3 hal hal warbixin gudbin ku saabsan xoolaha xaafadda ee dadka ka lumay haddii uu jiro jid burburay oo u baahan sameyn warbixin ku saabsan hanti la mariyay rinji aanan sharci ahayn ama graffiti iyo waxyaalo kale oo dheeraad ah 3 hal hal wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su'aalihiina isniin ilaa jimco todobada subaxnimo ilaa todobada fiidnimo dadweynaha waxaan ku caawin karaa luuqado kala ah ingiriis spanish soomaali mang iyo luuqado kale tirada 9 hal hal waa nambarka markasta la wici karo marka arrimo degdeg ah ay dhacaan sida xaaladaha degdega ee caafimaadka la xiriira dabka ama dembi murkaas socdo waa 9 hal hal waqti kasto maalin ama habeen laakiin xusuuso macluumaadka iyo warbixinta magaalada markii laga reebo arrimaha degdega ah waa 3 hal hal ama booqo shabakadda internetka halkaas waxaad ka heli kartaa macluumaad ku saabsan codsiga waraaqda ogolaashada laysan iyo waxyaalo kale oo badan waqti walba iyo maalin walba wixii warbixin dheeraad ah booqo shabakadda internetka ee magaalada